tartankaana qoonkororsiga ah ee loo soo xiray ciidanka booliska ayaa lagu baranayay maaraynta diiwaanka habka warbixinada, waxaana sidoo kale la siiyey cashiiro la xiriira barista dembiyada culculus iyo la dhaqanka bulshada. Taliyaha xasilinta ahna taliyaha saldhigga booliska dhuusamareeb Gaashaanle Cabdulaahi Macalin Xasan ayaa booliska tababarka dhammaysay kula dardaarmay inay bulshada u gudbiyaan aqoontooda islamarkaana ay u faa'iideeyaan. Waa inaan la dardaarmo askarta iyo saraakiisha qalin jebisa maanta. Waxaad barateen waxay yihiin dee wax oo runtii nafsadii qof walba oo idin ka mid ah goobtan fadhiya anfacay waay. Waxaan la rabaa marka adinkuna inaad sidaas oo kale uga faa'iideysaan saraakiisha kale iyo askarta kale oo adinku waxa aad barateen runtii aad adinkuna laakiin ka sii faa'iida loo baahan yahay. Oo aanan lumin, inaanan lumin waxa aad barateen oo adinkana laydinka faa'iido adinkuna aad ku sii dhaganaataan oo runtii aad muxuu ahaa aad waxbarashadiina ay ku sii celisaan. Hadaad waxa lagu celiyo wadamo aad wixii kuusii nadiif noqdaan. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa uga hambalyeeyay ciidanka booliska dhammaysashada aqoonkororsiga. Runtii ayadoo saas ah ayay la kacayeen, laakiin markaan ka bacdi inaan lagu fiirsan hadday heer maamul tahay, hadday heer saraakiil tahay, hadday dowladda federaalka tahay, in agabkooda iyo wixii ay ummadda ugu shaqayn lahaayeen in loo dhammaystiro. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo taliyaha booliska saldhigga. Runtii aqoon hore iskuma aana lahayn, laakiin hadda degmada iyo waxa dhananta uga tago war waddankii adaa ka odayaanta ilaa intaan raba ka jiifi karaa. Maasha allah taliya cabdullaahi soodhow. Amniga waxaan leeyahay walaalayaal shacabka, la-aanti amni lama sugi karo. Ciidanka ugu dhow ka soo dhex baxay inuu ku dhex jiro la rabana waa booliska. Inaad si dhow ula shaqaysaan ciidanka, haddaad ciidanka booliska tihiin shacabka, in aad ku dhex jirtaan, in aad la saaxiibtaan, in aad u cadaalad samaysaan, inaadnan cidlo kama aadna imaane aan cidina inka xigsan. Shacabka saa ayaa loo baahan yahay. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee Galmudug Gaashaanle Sare Cabdi Jaamac Cabdulle ayaa booliska ku ammaanay shaqada ay bulshadu hayaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiisha iyo macardada meeshaan fadhida ee duruusta ballaaran la siiyey. Wuxuu yidhi ninkii, nin la sugayo maxaad sugin, nin la sugayo maxaad sugin, halkan gabdhaha iyo wiilasha fadhiyo ciidanka saaxiibayaal, waxa aynu sugahayo ummad ballaaran. Nin xil qaaday eed qaad baale, nin xil qaaday eed qaad, waxa aynu sugahayo gobolka Galgaduud iyo dhammaan qaybaha Galmudug ay ka taliso aqoonta la inisiyay inaad u qaybisaan, aqoonta la inisiyay inaad u qaybisaan, inaad guriga la gashaan maah. Waxaa la rabaa meel kasta oo biliisku joogo ama ciidamadu joogaan ama dadka reer Galmudug joogaan, inaad uga faa'iidaysaan, ugana faa'iidaysataan aqoonta la inisiyay. Ciidankii tababarkan dhammaystay ayaa ugu dambeyntii waxaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey macallimiintii in muddo ah tababarkan waday. Maxamed Macalli Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.